السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحافة وسود ويننا إن بدنا سبينا عرق مدير بان حلكها وذي والحديث كتشوبي بري دور عشاء يتناول كراجنو إذا نوى تبسيرنا كراجنا أنا واتبعي بعد المدة يروح يشتري مكان إنه نسقور هنابان إذا كيري مركب كوبان وحيرتها وحول وحورين هذا الجريدة من الجريدة ضلك جديس ويفي عن تاي أو يسوانتي ويتران ضل والبا كعبشو يو حياره هذه تشرن الجريدة الصامي وترها تدي استلاء أو لو وقف استلاء تيجانو وهذا بركذا أمروا لي رب راسكو قبصة بقول كبوغبين من الجريدة الكوناسنتي حاجة سياسة صدق حزب قرن باكري وتشوجه ودرك السياسة كان مسؤولة لو هو معارض إنه هو حاكم وهناك وكيله حل كل الحسارية حاكمك حزب الحاكمك إنه حزب يد معارضك ولا رقمه سي احترام إياه كرامة له قيب تود الشرع الجسيي إن ذلك تلذي سياسة وحكوا هذا أن أي قاطان أنا تادي أربعة وهاي وضع شقيني أو واي سرقني ولو حزبنا ودري وكلا أنا حيلك يجو أنا أعرف فرفرني مرواي سرقني سوون أكسب بانو كوكا تجني إن أنا نسون قنا وضع شقيننا وكل شيء ديار هوانا حزب قوعد وضع شقين وعمنا كده حيس وحنوقع الله تسأله هذا دليش هذا حلكود معارض القتال وأنا شقين maalintii la idaariyay waxa isbedelay oo dhamaaday ololihii siyaasadda ee lagu tartamayay waxa la idaariyay inaan dalka oo dhan madaxweyne u ahay oo xisbigii soo saaray iyo kii doortay iyo kii aan dooran aan siinahay waana waxaynu ku dhisanahay dimuqraadiyadda dawladnimadu nuxurkeedu waa inta mas'uuliyadaas aan saarinta waana fulinayaa bini aadmaan haddaan gafo toosin baa lagu leeyahay waxaan u soo jeedinayaa dadka aan siyaasadda sharcigu u siinin inay axsaab noqdaan ama af umadeed ay ku hadlaan inaanay siyaasadda ka abuurin wax aan jirin mujtamaceenu waa badaya dad badan baa dadka hogaamintooda qayb ka qaata sidaynu dhisanahay mujtamaceenu culimadu qayb weyn bay ku leedahay dadka tujaarta lacagta la businessmankuna cod weyn bay ku leeyihin bulshada rayidka civil society-guna cod weyn bay ku leedahay madax dhaqameedkuna cod badan buu ku leeyahay intaba waa gol lahado markaynu iskaashanayno in wax ku dhisanayno waa wanaagsan tahay waa tala badan waxaan lagu soo ururiyaa xisbiyaduna kolba xisbiga talada haya ayaa lagu soo ururiyaa waxaan leeyahay qof kasta oo muddo karo hadlaya da ahaan cilmi ahaan aqoon ahaan ama xil ummadda u haya ku doonaya ahaadee markuu hadlayo wuxuu ku hadlaya ummaddu baa qiiminaysa waxaan soo jeedinayaa miidiyaha imika warbaahinta waxaynu isu marino ee dad waayeela oo nabad laga filayo iyaga kuwa horseeda iyo midnimada ay tahay ku hadlayaan aakhiradooda iyo adduunkooda midna waa wanaagsana mujtamacuna uma wanaagsana xisbigana kagaba wakiilaha xukuumadda kagaba wakiilaha waa inay wanaajiyaan waxay ummadda dhexdeeda gudbinayaan intaa u dhaafi maayo odayaasha hadduu sheekh yahay hadduu madax dhaqameed yahay hadduu aqoon-yahan yahay hadduu midna baacbitira yahay hadduu civil society yahay hadalkeenu ku hadlayna waa mid qaranka u daran hada haddii la isdhaliilayana midaan midnaha ka baxsanaan waa inuu hada wixii fidna iyo tafraaruq ah waa ka soo horjeednaa xil baa naga saaray inuu ka helana dadka fitmadooda laakiin qof walba jaaliskana waa siinaynaa waanu ka codsanaynaa in la wanaajiyo dadka sidii lasu keeni lahaa ee fidmada dhex abuuray taa hadallada duubduulka ee maanta dhexdeeda ka jira waan kale nabadgelyada waxaan uga soo gudbayaa innaga iyo soomaaliya somaliland iyo soomaaliya dhibaato ayaa jirta imika dhexdeena dhibaatada annagu eed ku malihin haddaynu somaliland nahay somaliland caalamka waxay ugu baaqday oo adduunka oo dhan gaarsiisay inay somaliland kusoo duushay caalamka waxaan u sheegaynaa somaliland dhulkeedii inaanay ka bixin ciidankeedu wuxuu ka guuray goob ka mid a somaliland gambaruu ka dhaqaaqay tokaraq buu tegay labadu waa somaliland ciidanka somaliland iyo dowladda somaliland iyo shacabka somaliland cidna ka magansan maayaan dhulkooda
hadday wax ka qabsanayaan iyo hadday meel ka degayaan waa somalilan caalamka waxaan u sheegaynaa kumaanaan xadgudbin ee dowladihii isticmaalkaha sameeyeen ee afrika oo dhan ku dhaqantay afrika oo dhan u dhexeeya kamaanaan xadgudbin kamana gudbayno colaadda uma jeedno inaanu maanta colaad cidna la galno uma jeedno noo dan maaha iyagana u dan maaha maanta soomaaliya iyo somaliland labaduba colaad uma taakaya dhaqaalahoodu waa yari burbur badan bay ka soo kabanayaan dadkoodu maanta wuxuu u baahan yahay horumar biyo caafimaad waxbarasho shaqo somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan iyo soomaaliya annagu dagaal diyaar ma lihin dalkayagaan joognaa weliba halka iminka ciidanka degan yahay tukara 70 kilomitr buu xadka u jira dastuurka somaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda somaliland ay soo sugto xuduudaha somaliland xilkii leydariiba ka mid dastuurka ay farayeen baarlamaanka ay gudaba jooga shicibweynaha ay gudaba jooga waa in xuduudii la taga waxaan ku doonaa xuduudana ku tagna nabadgelyo soomaaliya garan mayno abaabulka ka socda ee qabaliga salka ku haya ee ciidamada la soo dhooway wax alliyo wax maanta dagaalkaa loo abaabulaya garan mayno hadday mid tahay suurtoobi maysa waxba inaynan isku maaragtay isugu soo wareegsana hadal hadday micnuu tahay nimanka xabar joogaa inay leeyihiin annaga muqdisho ahoo somaliland ma jirta ee waa gobollo soomaaliya ka mid ah walaalow hortaajiraba waa soomaaliya waxaanu leenahay taasi mid kuu suurtoobaysa maaha wanaagna ka iman maayo haddii ay taasi kaa fikro tahay oo ay kaa go-an tahay inaad soo duusho oo tiraa somaliland baan xoog ku muquuninayaa wixii alla ka dhigay noqone difaac baanu diyaaruna dalkayga waa daafacayna somaliland dalkeeda way daafacaysaa iyadoo isu dhan oo isku duuban ay dalkeeda daafacaysaa waxaa noo ogol xeerka caalamiga ah waxaa noo ogolka afrika ka dhexeeya waxaa noo ogol ilaahay nagu abuuray dholkan ee isaga mooye aanaan cid kale ka magarsanayn waxaanu ku talinaynaa naga talaa soomaaliya muqdisho ragga ka taliya waxaanu leenahay waxa inoo dara inaynu wada hadallo oo wixii inaga dhexeeyey aynu kala guranno 6 sano ka hor baanu hadal bilownay hadalkaa kamaydaan ahayn daacad kamaydaan shaqayn waxaa ka dhigatay waqti lumis haddaanu somaliland waxa naga go-ano aanu aaminsannahay wixii khilaafa aanu kala tirsanayno ama arrinayna dhex taalla inaynu ku dhamayno wada hadal haddana wada hadalkii oo laynagu dhexdhexaadiyo oo caalamka iyo jaarka afrika iyo adduunka ciddii doonaysa waxyaataan diyaaruna gartaydu waa noo go-an tahay waa naga cadda waa inoo dhantay mar labaad waxaanu ka degaynaa haddii aadna soo weerartaan oo xadkaa ka soo talowdaan annagoo ilaah la kaashana waxaanu hubnaa sida aanu horeba nin kastoo nagu soo duulo uga adkaan jiray inaanu ka adkaanano xadkayagiina waa tegayna haddaa soo dushaana ogaada taa intaasaan kaga haday qodobka labaad ee ummadda somaliland naga sugaysa haddaanu xukuumadda nahay waa sicir bararka waa aafo qaran waa dhibaato inoo taalla waanu ku jiraa waana nala taf dheeraatay hawsheedii waxaan filayaa 2-3 cisho soo socda in naga soo baxayo wixii lagu daweyn lahaa ummadda maanaan ka seexan way nagu cuslaatay way taf dheeraatay waxaynu u baahanay qorsho aan soo noqnoqonin oon qalad ahayn oo laablaka ahayn laga bogtay cidday khusaysoo dhammi ka wada hadashay ciddii aqoon lamid ah lagala hadlay iyadoo laisku heshiisay qaran ahaan inaynu hawsha waajahno waa hawl culus dhibaateeda leedahay xoolii waa xidhan yihiin halka qulay lacag ka la adagna xoolahay ahayd waa u dagaal galaynaa inaynu furo innagana waxaa inoo waajiban shicib ahaan dhibaatada dhaqaalaha ayna haysta inaynu guddigiisa samayno oo ugu yaraan aynu yarayno waxyaalaha faahaysiga ee qaadku kow ka yihi 500 milyan oo dollar ilaa 700 milyan baynu ku bixinaa qaadka sanadkii bal maalinta qiyaasa dawanu yaray karaa qof waliba socqaam karaa waxaad qaadka haddaad labada midood mid ka dhigto qoyskaaga u haraysaa waana dhaqaale koris waa kow kay dhibaatooyin kala haysta laba cimiladii way nagu yaraatay way roobka u yaraaday wax soo saarka u yaraaday
gobolladii laga beeri jiray cuntada ee heli jiray 400 milimitir ama 500 milimitir roob ah 300 bay helaan ama 200 milimitir xataa garowga iyo ma baxaan iyo arabakhdii ma bixi karaan bay aadiyahan magaalada Hargeysa joognaa 10 sano ka hor waxa laga yaabaa 365 maalmood ee sanadka inay heli jirtay 90 maalmood roob ugu yaraan 80 oo sanadkii imanaya ilaa 400 milimitir saddex sano u dambeeyay Hargeysa roobka yeeshaa waa 20 cisho oo waliba aan ahayn roob tayisa oo miro wax soo saara xataa daruuri dib soo jiray noocyada daruura ma jira waxaan u baahanahay qaran ahaan inaan fikiro oo dhibaatooyinka dabeecadda inoo keenaysa ka hortageeda iyo sayn u noolaan lahayn ila roobka xoolaha inoo ku xidhaaro weeraade dalagii inoo bix jiraad kaana ma baxo waanaanu dhaqanahay dhulka loo joogi doonaa inaanu ka fikiro anagoo sunan dalal badan baa naga roob yar oo laga yaabo in 15 milimitir sanadkii xiraan oo haddana nool oo wax qada oo wax beera Tunisia kamida Israa'iil baa kamida qaar badan oo kale kamida waxaan u baahanahay inaan aqoonteena u jeedino war cimilada isbedeshay sare oo noolaana laakiin taas waa istiraatiijiyada tasciir baraka maanta labada shay soo socda saddex shay wax naga soo bixi doona laba safar oo aan ku tagay labada gobol jaarka ah oo ku inoogu horeeyay ahaa labadaba wada hadal wanaagsan baan dhex maray anagu waxaan u tagnay Soomaaliland waxay u baahan tahay garteeda in la horgeeyo igad iyo eeyuuda idinka jaaran oo xogaala garteeda hana loo qaado Soomaaliland sidan waa anaa ku xukumay iyo xukuntidaas waxay keeni doontaa cawaaqib Soomaaliland waxay tirsanaysaa 30 sanadood hore oo midnimadii dhibaato ay ka gaadhay 26 sano dambe dhibaatada gaadhay waa ka weyn ee loo diiday yahay inay tallaabo horumar qaado Soomaaliland lagu amaano dimuqraadiyad iyo nabadgelyada haysaa waxay u baahan tahay in lagu abaalmariyo lagu amaano ma baahna waxaan ku codsanay garteeda in la qaado Afrika iyo la gooyo waan ku xoojinay oo ku codsanay jaarku inuu horgala sana aniga ku socon karay Soomaaliland ana ku xukumo in muqdisho laga dhaahdo oo gorda laalaato ku socon aad baan isku afgaranay waanu ka sugaynaa waanu daba joognaa tawassulin loo galgasha talo arkiya Soomaaliland qaylada waana halka aan u aragno inay Soomaaliland xoog u saarto nabad wanaag iyo jaar wanaag iyo nabadgelyo aan ka hadlo iyo wada shaqeyn iyo wixii baa mid afsan kara ayana waa ka wada hadalnay inaga aan la rabo waxaan caalamka u iibgeynayno hadii baa mid laga dhaxaynayo inuu soo saaro dalka abaaraha jira galbeedka soo bilaabay saddex sano ka hor inuu la waayay iyo jida galbeedka waxa ka dhacay teedia soo taagan halafku waa dhamaaday xoolaha way dhimanayaan horta ilaahum baa inoo soo gurman karaa ilaahum baa gacan isku dhan karaa waa ilaahay waa baryada isku tashina waa baahna cimilada isbedeshay dib badan bayna haysaa nolosheena dhan bay bedelaysaa abaare waa soo noqonayaan kuwa kale way soo noqon doonaan caqligii iyo tamartii iyo istogii iyo midnimada laga rabo waa gurmada dawladda waxay taagtayda qodobka ugu dambeeya saxaafadda iyo aniga iyo xukuumadda saxaafadda iyo anagu isku shaqaanahay shaqadina waa isku xirantay siyaasadda iyo hogaaminta dalka iyo xukuumadda socon kara mayso saxaafadda aan xil weyn baa haysaan awoodda afraad baa noqoteen labadayna mas'uuliyad baana saaran is-ixtiraam baa naga dhexeeya is-dhegeys baa naga dhexeeya inaan wada shaqaynta isla ogolaano ayaa naga dhexaysa intaa diyaar baan wadna wixii badmada oo dhexdeeda caawasho soo galan inaynu isu nimaadno ka wada hadlayno saxan ogola waa idin ixtiraamayna qadariintana inaan siinaynaa qaranka hawsha oo haysaan ee weliba dhaqaalaha yar ee ku dhibaataysan imaano idin ognahay mutadawiciin baa marka xaggaa loo eego ragga saxaafadda ka shaqeeya baa u fiirso raggii waaweynaa ee ka horreeyey ee 60kii soo bilaabay 70kii 80kii nin ka tanaaday oo saxaafad lacag ka helay oo ka dhigma jiro nin waliba isaga oo madax rifaaya oo xireysta oo bilaarsan boobash ku gala ragga magaalada joogo fiirsan saxaafadda ka shaqeeyay waxaan u qabaa raggiina raggaa ku dayday wadada maray inay muwaadiniintii dalkooda u shaqeynayaan ee aan guri doonin
waad qirayataa waad ku garab weynataa mid baan isku afran weyna idinku waxaad doonaysaan waxaan halkan ku hayay maskaxda iyo warkaan hayna la siiyo anna warkaa waxaan arkaa midna xaq u leeyahay midna aydan igu lahayn qoyska reerka odayga islaantii caruurtooda wax u gaaraa jira jaarku deen fargeliye maanta oo ka sugan kambani ama dukaan ama shirkad daatada ay ku shaqaysay sirteeda xaq bay u leedahay inay ilaashato haddii kala tartami kara mayso bacad ka garan qaran dhan iyo dawladina wixiisa oo saxaafadda iyo halada shaqay kara maayo caalamka dhan baa taawo dawlad kasta sirtu hadal warku wuxuu leeyahay intaas oo qaybo warka waxyeelaya danta qaranka guud ee aan ahayn in imika banaanka la dhigo adigu haddaad heshanaad dhowrtood qariso weyn aad hayso hadduu qaranka waxyeelayo anna waajib ku xifarayaan sirta qaranka waanu ka simannahay kaama dal sharci labadeenu dalkeenna wixii dhawaa waynu ka ilaalinaa inaanu taa isla garin baa wanaagsan ta labaad waa waktiga qof walba waktiga ilaahay siiyey isaga xora anigu goortaad toostay iyo goortaad kamarada soo qaadanayso iyo halkaa tegaysa inaan kuu sheega xaq maaha adna xaqi walad inaad tidhaahdo imika anaa warkaa doonaya ila hadal oday yeedho waanu dilaga wadshadaa inaynu qodobada ka heshino wey aad baan idin soo dhaweynayaa intaasaan la gola imid waa ku mahadsantihin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu